waxaa si habsami leh loogu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga tababarka hoggaaminta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo muddo 3 bishood u socday hoggaaminta degmooyinka gobolada maamul magaalooyinka ee dawladda deegaanka Soomaalida. Waxaan xidhitaanka tababarkani ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dawladda deegaanka Soomaalida ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mudane Ahmed Shide Maxamed, madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar, madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax, golaha wasiirada iyo guddiga fulinta dawladda deegaanka Soomaalida. Ugu horeyntiina waxaa hadallo ka soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mudane Ahmed Shide Maxamed, madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar, madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida mudane Aadan Faarax oo ka jawaabay weydiimaha ay soo bandhigeen hoggaamintu, halkaana uga soo jeediyay dardaaran dhinacyo badan taabanaya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xisbiga. Fagaarayaal kala duwan ayaan qaban doonaa, dhallinyarada, haweenka, aqoonyahanka, diyaasporaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha ay ku jiraan, culimmooyinka ay ku jiraan. Marka loogu jeedinayo isbedelka ku wajahan dalka ka dhacay, isbedelka deegaanka ka dhacay, siduu ku waari lahaa galdarolooyinka ama waxyaabaha caqabada ku ah iyo halganka nagaga aadan sidaan arrimahaas uga halgan lahayn weeye. Arrimahaas koo waxaa ugu muhiimsan midnimo hoggaamineed ugu muhiimsan oo si wada jir, si mabda'a xisbiga, mabda'a siyaasadeed ee xisbiga u yaala iyadoo la raacayo in si mabda'iyan midnimo lagu shaqeeyo. Midnimo marka lagu shaqeeyo unbaa qaabdhismeedka dowliga si deganaasho xilkiisu gudan karaa, shacabkana markaasunbaa si midnimo leh loo hoggaamin karaa bay ka dhigan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna xilligan hadda hoggaamin deganaansho leh ee mideysan ee waarta ayay u baahan tahay, wax kaloo carqalada uma baahno. Ummadda si midnimo leh waa in lagu hoggaamiyo. Marka taas daraaddeed, in arrinta midnimo wadareed ee hoggaamineed in la xaqiijiyo, in wax badan la sii xoojiyo loo baahan yahay. Gaar ahaan arrinta ugu muhiimsan ee hoggaaminteena heerkeeni doono waxa weeye lahaanshaha xisbiga. Dhammaan xubnaha kabinetka, madax xafiisyada, madax xafiisyad ku-xigeenada, mas-uuliyiinta heer gobol, mas-uuliyiinta heer degmo, qaab dhismeedka xisbiga ayaan mid ku nahay. Xisbinimada Soomaaliyeed aan u taagana inaan sii xoojinayaan loo baahan yahay. Xubnaheenna heerarka kala duwan hoggaamineed waa mid si buuxda aan kala xisaabtamayna weeye. Inayn marka u horeysa deegaankeenna midayno oo shacabku midoobo waata u horeysa, talabaadna inaan Itoobiya oo inclusive iyo democratica contribution keena ka geysano, xaqiinana ka raadsano, labadaa mabda iyo inaan wax walba oo inaga maqan aan ku raadsano si nabadgelya peaceful struggle, peaceful political struggle. Saddexdaa mabda waxa ka duwan wuxuu noqonayaa inaan qabiqabi isu abaabulo, inaan si hubaysan u dagaalano, inaan qallaaso siyaasada abuurno, inaan qoomiyadaha kale bartilmaameysano. Afkaaraha noocaasa barbar socda, kuwaasina kuwa inaanfacaya maa, waa kuwa inoo horseedaya burbur iyo qax iyo dhibaato. Marka horta intaas saa loo ogaado. Marka xisbiga laga hadlayo, si xafidaad oo kale aan loo xafidine, ahdaaftu u taagan yahay in la ogaado weyaan. Taas waa mabaadida guud weyaan, mabaadida shaqo ee xukuumadda xisbigu hoggaaminayo u yaalana waxa weeye in lala dagaalamo musuqmaasaqa, in lala dagaalamo eexda iyo qaraabakiilka marka la bixinayo adeega, in system hagaagsan oo nadiif oo shacabka u danaynaya meel uba la gaarsiiyo, in horumarka xoog la saaro oo shacabku inay maartay soo kabtaan laga shaqeeyo, in dhallinyarada shaqo abuur loo sameeyo, in dumarka la empower gareeyo oo bilow fiicanaan ahaa xagga aanan ka muujin oo ah arrinta ugu horreysa inaan hagaajino u baahan, kaalinta dumarka ay ku leeyihiin doorka siyaasadda deegaanka. Arrimahaasoo dhan, in dhaqanka iyo diinta la madax baneeyo, xorna laga dhigo, isla markaana laakiin laga ilaaliyo fikrada xag jirka ah ee waxyeeli kara sumcadda diinta iyo innaga deganaanshaheena labadaba. Waxaa udub dhexaad u ah xisbiga isla markaana jiritaankiisa muujinaya unug hoosaadyada, unug asaasiyada iyo qaab dhismeedyada kale. Saas darteed markaanu leenahay qaab dhismeedka xisbiga ha la dhaadhiciyo, cidda dhaadhicinaysa waa idinka. Cid kale oo laga sugayay inay qaab dhismeedka dhaadhiciso ama laba xubnood oo heer qabale ka shaqeeyo mushaar qaata in lagu magacaabo in la sugo maaha. Guddiga fulinta ee heer degme in la adkeeyo, heer gobol sidaa in la xarunta dhexeen la isku xubnaado ayaa laga maarmaana. Unug hoosaadyada iyo unug asaasiyadana markasta ajendayaasha xilliyeedka ah ee muhiimka ah
إن هوس لوغ دادعيو أي وفلان قيان سلمر كان فكر مدايسان كقاتان إن أرنتاس أهمية كارا لسيو لغا شقيا يا لغا مارمانا حالة دا سياسة دا ونغو ساتيه دي ونغو ساتيه دي ونغو سعودان قد ديگا فلين تي هير ديگ مينو الله سعودو إنو قيمة يو قلها دينا عن نبت قليدا دينا عن سياسة دا عرماها حزبية وحي لامدا مركز طبين أجندة كاردكتان إن إسلا فلان قيان يغو كدولة مباديدا iyey values ka xisbigaana inay fikr midaysan ka qaataan ayaa muhiim ah saasterteed cidda adkaynaysa qaab dhismeedka xisbiga waa idinka toobarkana ayaa toobar istaba joog oo la siinayo heerarka kala duwan ee hoggaaminta xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Saad Abbas Television ka caalamiga Star jigjiga